كان waa magaalada London oo saaka laga ogeey salaadii ciid. Dabcan magaalada London waxay magaalooyin kale ama dunku gudisay ama qurbuhu uga gudisay yahay. Dabcan waa ciriiri waxa ku ah masaajidada. Dadku fayl dheer bay galayaan dhow salaadood baa la tukanaya ilaa iyo waxa la tukada shan salaadood. Waxa la bilaabaa 6:30 ama 2 subaxdii morning markay tahay 6:30 baa la bilaabaa. Waxa la tukada 7:30, 8:30, 9:30, 10:30. Shanta salaadood ayaa lagu tukada. دادك المسلمين تاها آد أفر بادن إسلام مرهان تاسنا مساسي دادو انت بادن واحي كوچران ودبعان فايل بالو كوچرا شان تاسا لاود بالا كلاسوغ هيا ودادك المسلمين تاهي قابل بادك مقالا دا لندن حافد دهيس ايان هادا تشوبنا وانا سلاة دي عيدة وغاهي دبعان دادك المسلمين تاهي إلهي باكوبة دي هل كان وقتيقا يمساسي دادونا آد بغرير ويهي وايه سلاة دي يمساسي دكا يان قده الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فيا معشر المسلمين أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل والتمسك بالسنة المطهرة. نعم إن يومنا هذا يوم سرور وفرح للصائمين والقائمين والمحسنين في رمضان. واعلموا أن العيد في الحقيقة لمن تمسك بالدين، فليس العيد لمن تمتع بالشهوات ولبس الجديد، وليس العيد لمن عق والديه فحرم من الرضا في هذا اليوم السعيد، ليس العيد لخائن غشاش كذاب. magaalada London salaadii ciid sunaagsan aad u qurux badan baa looga ciiday umad oo dhan oo ismarxabeynaysay salaadii ciid daraadeed ayaana marxabad ka socotay. Waxaan tagaynaa magaalada Muqdisho iyo wariga doona magaalada Muqdisho iyo masaajidka Axmed Nuur Jimcaale oo waa saakeeta aad looga ciiday salaadii ciid umaduna ay isugu soo baxday marka laga rabay isbahaysiga oo ah masaajidka ugu weyn kana waa masaajidka labaad sida lagu sheego. Dabcan aan wada daawano qaabkii loo ogeey salaadii ciid magaalada Muqdisho iyo wariga masaajidka Axmed Nuur Jimcaale. Daawasho wanaagsan. هذا waxaan tagi doonaa magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland halkaas salaadii ciidda si weyn looga ciiday maatiito. Daawasho wanaagsan Garoowe iyo waliba salaadii kuqor batay oo ku horo maray oo bilicdow maanta leeyahay iyo dekedaha uu leeyahay iyo khayraadka uu leeyahay ku heelay waa inuu isku tashaday maamul la samaystay Soomaaliya la raadiyay. Soomaalidu waxay heshiis ku ahayd
oo ka soo bilaabay arta in bagaatina lagu buddigay dastuurka lagu dhameystiray galowani iyo galowato lagu ansixiyay Muqdisho ergadii 800 siyaasadeed ahayd oo saldhigiisu ahaa 2012 saldhigiisu ahaa Soomaaliya federaal ah dimuqraadi ah nidaamkeedu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yahay baarlamaan la doorto baarlamaanka madaxweynaha doorto dastuurkaasi kaamil baa dhameystiran waxa kaliya ka dhinaa power sharingka waxa qaybsiga khayraadka dalka iyo awoodaha federaalka ay kala yeelan yahay dowlad goboleedada waxa aad u nasiib darro ah in madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si aan u tur lahayn salka uga jaray ama u beddelay dastuurka Soomaaliya heshiisku ahay isbeddelka dastuurka ku yimi waxaa la jaray xarigii Soomaaliya ka dhaxeeyay haddii Soomaaliya maanta kala tagto waxa mas'uuliyadeeda qaadi doona madaxweynaha uu idman ee u dhaartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud budlan maadaama ay taabaran Soomaaliya gelisay maadaama ay aragtii leedahay iyo dastuur ay siinaya inay Soomaa inay ismaamusho Soomaaliyana ay taa shuu wanaagsan qaabkii looga ciiday SSC qaatuma iyo waliba dabcan salaadii oogidii salaadii aan baliyo family-gayga oo dunida kala jooga hooyaday Cafi Maxamed walaaladay oo qurbaha Germany iyo muxuu ahaa iyo wadanka iyo meelo kale fara badan ba hooyaday kala degan waxaan kala u dirayaa muxuu ahaa asxaabtayda waxaan u dirayaa muxuu ahaa meelo fasaxra dad fara badan family fara badan baan muxuu ahaa iyo oday baan ahay wax badan baan muxuu dirayaa waa faraxsanahay aad dad maasan tahay weyn oo dadka islaamka ku weyn waa maalin aad maaragtay miisaan badan leh laakiin rabadaantii horena rabadaan dib lagu jiro oo meeshaan dhibaatooyin badan ka jiraan bay ahayd maantana alxamdulillaah xufnimo iyo wanaag baa ummadda ku wada ciiday ku camirantahay magaaladu masaajidka hortiisa saa loogu dhoobay yahay alxamdulillaah farag weyn bay xagga jawiga cimilada kale leeyihiin laakiin waa laba maalmood oo farxad ah waa laba maalmood oo ciideed ilaahay waxaan uga baryaynaynaa in ummadda rabadaantii la soo soomay ilaahay inuu naga aqbalo cibaadadii ربي قادر سبحانه وتعالى الحمد لله رب العالمين مدك مركل بعضنا وحربا إنا سلامه مدعوينها قرنك تمريد الصوماليا حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء رئيس الوزراء حمسة عبد البرة waxaan leeyahay ciid wanaagsan anagoo jooga la saanood oo kamid macallimta la saanood waxaan leeyahay munaasabada ciida anoo ka faa'iideysanay sanadkaas madaxweyne iyo ra'iisul wasaare hambal yaan leenahay farab la saanood marka aan ka soo gudbata waxa weeyaan ciidii hore waxaan rabaa waxaan kala rabaa halkeen ka salaamo madaxweynaha maamulka SSC qaatumo madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhamaan madaxda SSC qaatumo dhan ciid wanaagsan baa leeyahay dadweynaha reer Isniin waxaan leeyahay ciid wanaagsan maanta waa maalin weyn oo ka duwan maalmo badan oo la soo maray waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed gaar ahaan shacab weynaha reer SSC ciidamadooda iyo gaar ahaan bahda caafimaadka halkani waa magaalada Hargeysa oo maanta si weyn looga ciiday daba shaqo wanaagsan qaabkii ciidda magaalada Hargeysa loogu ogay dembi dhaafna la helo dadka qaar baan dembi dhaafka helin waa kuwe waa labada qof ee uurka wax isugu haya fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulan kanat baynahu wa bayna akhihi shahna فيقال انذروا هذين حتى يصطلحا او كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم تضوات كيف الله بشر البابدي جندا يا وحل الفري البابدي جندا الفري الى هنا وحو دم بداف يا قف كستو مؤمنه وان شرك لا ايمان لكن دم بداف كو وحا لا ريبا لبا قف او كستا او علوشه وحي سوغ هيا وحا لا يدا لبدن دبو دغا أنذروا هذين حتى يصطلحا أنذروا هذين حتى يصطلحا أكاديا إلى أي كهشيان مركا قف كستا أو قف مسلم علوش وحوقو هيي أم بيه الكيس حن نقدان أم بچاركا أم بعيد شقا وداك تلايهين أم بمامل كا إيوكو مامل كا ويهيب حن نقدان
وروا إن ليس سامحو ليس كنافو نحلق إي عقدادة وحكالو مسلمين تواجب كوعة إن هذه ترالة وناك كشقيان وإسك إلاليان درا درا لها وإن الله إسكو ديرين دادك وأن دادك ليسك هركينين رسول كوحو صلى الله عليه وسلم صومري لبا قبري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبرين لبا حبارات بو صومري مركا رسول كوحو لي إنهما يعذباني إنهما لا يعذباني وما يعذباني في كبير لبا قف حبالها كترة ولا عذابية وحوينو كعص لاضي وأي كتي كروايين لقوم عذابي أما أحدهما فكان يم سيدو كلا سراد عيدة وحال لقع عوضة قبل الله دحوا انت بدان دبدا سمي يشري ورك رسولنا وشماع وليه يشري سراد عيدة وانو بريتو ما انت عيد ما بغال العوضة سيوين بها لقع عيدة سراد عيدة نسو مرهب عوضة يولي بها بلنبل سي يقرعال بها سي آدة قرح بدان بها لقع عيدة بغال العوضة بلان اقنو قاب كله كستا او بشي رمضان صنطي ee ku faraxsan ciidaas aad baan magaranaysaa arintaas aan ugu salaamayo ugu dhiirigelinaya bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u hanbaliyeynaa dhamaan ummada islaamka meel kasto ay joogto gaar ahaan ummada soomaaliyeed reer galmudug iyo reer caawdo waxaan leenahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair hadii allah idmo ciidan ciideeda ilaahay barwaaqi baraare iyo nabad galiyo iyo dalko noo hagaaga anagu gaarsiyo waa mahadsantiin een hanbaliyaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak إلهي سبحانه وتعالى وحا مهدل أليه سبحانه وتعالى نوتام يلي بشهر رمضان خير يبركة نوتام يلي نوغرية عافمات عيدين نقارسيي بشان عيد بركة إلهي نوصيه بشان خير كذان الله نسيه شرط يدان الله نقدفاعه المسلمين تميل الجوغان بواهم بليين يا عيقو عبد الكريم شغ ندير شغادن نوحان جوغادك مدع عبدواق إلهي سبحانه وتعالى يا مهد اسكاله نوتام يلي بشهر رمضان نواتغب نوغارسي نوتام يلي إلهي سبحانه وتعالى نقارسيي عيد الفدر ayaa maad iska leh alxamdulillaah magaaladu aad iyo aad u fiican tahay si fiican ma ciiday soomaali dhana si fiican loo soo raacay assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh dhamaan ummada islaamka meel kasta joogtoon ku salaamaya dunida daafeeda gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday aabahay qaasatun hooyaday waa aad iyo aad ku faraxsanahay ee dhamaanta ku yideen magaalada caawda sida quruxda badan ugu yideen laam wa antum bil khair maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan hadaba ciidi bishar badan oo dhamaatay aan ciideyno وحال ليها دمان أمد صومالية عيد وناكسن عيد وناكسن تقبل الله منا ومنك وصالح الأعمال دمان أمد مسلمين تاي أمد صومالية عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير الله نقا قبل عبادتي يسلادي يسونكي يسكدي وحن صوت صوني صدقي صنغاد الحمد لله وحن قب شهرين يا أمد صومالية وهم بليين يا مناسبة دان وين هم بلي inuu ku bixdo $20,000 to $25,000 fadlan hooyada Soomaaliyeed ku caawi akoonadooda waa hormuud waa touch iyo waliba hormuud akoon fadlan wixii karaankaaga ku caawi hambaliyo yunus idin haysa alaabta waxaana laga sameeyay alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira waxayna daawo u tahay xanuunno badan sida macaanka dhiigkarka kolesteroolka miisaan dhimista beerka baruurta fuusha iyo waliba cudurro kale oo aad u fara badan haddaba ka gaar shirkad unicity oo idin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan haddii aad dalka joogto iyo haddaad dibadda joogto waa dalka UK ah ayadana waa lagu soo dhaweynayaa delivery ayaa lagu soo diri doonaa haddii aad dalka dibadda joogto iyo gobolada fogfog
dalka UK ka gaar shirkada dabcan Unicity kalaana xiriir nambarada shaashada ku qoran Maryam oo ah hawlgalka ugu sareeya shirkadan kala xiriira shaashada nambarka ku qoran